guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee hirshabeelle ayaa kulan <Sessimulatory> isxogwareysi ah iyo wadatasho ah la qaatay guddiga uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka hirshabelle ee guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare ee baarlamanka soomaaliya kuma tali doono hirshabeelle kulanka oo ka dhacay xarunta hirshabeele ee jowhar ayaa inta uu socday xubnihii ka qaybgalay waxa ay soo bandhigeen sida ugu fudud ee loo wajahi karo doorashooyinka lagu wado inay dhowaan ay ka dhacaan dowlad goboleedka hirshabeelle xildhibaan cumar maxamed somane qaybna ka ah guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa kulanka kadib warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac bismillahi ramaan raxiim bahda warbaahinta aad bay umaasan yihiin waxaa halkan ka dhacay shir wada jir ah oo u dhexeeyey labada guddi kuwaasi oo kale ah guddiga doorashada aqalka sare ee laga soo magacaabay baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka hiirshabelle ee dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan kuwa dowladda hirshabelle kulankan waxaa soo qaban qaabiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabelle waxaana ujeeddadiisa u ahaa isbarasho iyo xog kalo warqaadasho maadaama dhowaan la gudogeli doono arrimihii doorashooyinka dowlad goboleedka hirshabelle waxa uu guddiyada iyo guddoonka baarlamaanka isla qaateen in si wada jir ah isla wada ogol ah looga shaqeeyo doorashooyinka nagu soo foolleh hadduu epraal ka noqdo oo ay ugu horeyso doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya oo ay ka shaqeyn doonaan guddiga doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka hiirshabelle isla markaana ay korjoogto ka noqon doonaan guddiga doorashada federaalka hary state ee dowlad goboleedka hiirshabelle kulanka waxaa sidoo kale lagu soo qaaday in si xur ah oo cadaaladii ay ku dheehan tahay isla markaana lagu wada qanacsan yahay laga soo saaro doorashada si wada jir ahna ay iskula shaqeeyaan labada guddi ee caaw halkan ku kulmay guddoonka barlamankana waxay aada ugu riyaaqeen soo jeedinta guddiyada halkan ku kulmay ee ku aadanayd arrimihii laysla soo qaaday ee doorashooyinka hirshabelle kuwaasi oo ay dhowaan gudagali doonaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka hirshabelle

warbaahinteenna oo helay warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya